ana suurada u dhiganta thuluthul quraan saddex meelood marka quraanka laga dhiga meel nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam 12 saxaabi baa ka warinayo kala nooca abi darda wuxuu leeyahay ayacjis axadukum an yaqra' fii leylati thuluthul quraan nabiga nagu yidhi waar midkii miyuu ka caajisaya maalintii inuu akhriyo qur-aanka thuluthkii saddex dalool oo dalool wakayfa yaqra wa ilaahay rasuulkiisa see thuluthul quraan loo akhri karayaa bay weydiiyeen قال قل هو الله أحد يعدل ثلث القرآن من المكمل قل هو الله أحد وحول لقما محي قرآن كصدح دلال والدلال بقول لقما بكل نبي عليه الصلاة والسلام بخاري نايس نوح وابي سعيد كورنيا نبو مغلي أن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد نبو مغلي نيك لو قل هو الله أحد وكوح العلنية وحيد هذا وقتادة بن النعمان saamicuna waa abusaciida kee laftiisa yidhaahda labaduna qaraabay meel ka ahay habeen qul walla un wada buu maqlay habeen oo dhan akhrinaya dabeetana markuu waagu baryey buu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu sheeg nin baan xalayta maqlay qul walla un wada kaanahu yataqala mana wuu yaraystay waa la fududaatay ninkan uu qul walla ma qur-aanka akhriyaa qul walla buu kaga celcelinaya tilmaamaya markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi waladii nafsii biyadi innaha latacdilu thuluthu lqur'aan qul wallah aada adugu fudaydsatay ead moodaysa inuu wax yar akhrinayay wuxuu u dhigmaa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam thuluthu lqur'aan buu u dhigmaa